qoraya sida dadka loo noolaaday bil aadan inaan noqonaa lagu qoraya bal eeg iyo waxaa la arkayaa halkan meed baa dhintay oo la fakaday haddana waa xamse marka la yihaahdo ogaadaano ra-iisul wasaaraha noqday ee siyaasiga ra-iisul wasaarenimo soomaaliya xilligaa talada hayay maxaa lagu xasuustaa hadda ilmaha yarka haddii la weydiiyo wax kale laguma xasuusan may macnaha waxaad ka dhadhicinaysad kolun iyo bad iyo qubo qubo wase ninka kolle wasaa naga badayo dee kan ka fujiyana kaba daran inaad u kii wadsan jiray baa tahay marka siyaasadaada qayaxwaayahay wallahi billahi tallahi wiilkan laga yaab wiilkan qooxan horta hal mid ku bishaaraysta dadka bini aadanka ah horta maashaa allah qofku weeye haddii uu ruux khudbadeeya oo waxa weeyaan wax laga qoro oo la rogrogo oo khudbadu qaar u darnaato oo qaar u fiicnaato adduunka ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay madasha lama tago haddii aad khudbadaha hadda intuu ninkaasi joogay aad eegto haddii aad khudbadihii ka horreeyey ee aad eegto waxa weeyaan ninkii la odhan jiray rooble haddii aad eegto khudbadihii ka horreeyey ee khayre balilmaade rayaala weega waxaad ogaan doontaa adduunyadu inta ay jirtay saddexdii ra-iisul wasaare ee soo maray inay yihiin ra-iisul wasaarayaasha kale xagee jiraan marka saacid oo mareexaan iyo xal weyste iyo ina gaas iyo dabadood miyaa marka af soomaaliga la bartay in la rogrogo maba khudbadayn jirinba idinku waad maqasheen ba waa dhaga ra-iisul wasaare gaaj maxay dhahe ra-iisul wasaaradiini ma dhegaysi karta natin zero aniga hadda ma duushaa oo hadlayabaa ka saamayn badnaa macnaha in lay dhegaysto waxbaba macnaha maba sheegi jirinba wax cun waa cuni jireen waa seexan jireen galmudugba waa annagaa iskalaa lagu yiri sax horta inaad arow markiini caajis bay bahaydba inayda kusoo noqonina waa sababahan u go-aansanay ummadda waxma u sheegteen laqori karo sheegteen la qori karo hadal adduunka ra-iisul wasaarayaasha jooga lama aragti hadal la falanqeeyaa ka hadha madaxda adduunka oo dhan hadal la falanqeeyaa ka hadha wax la falanqeeyo bal hadda eega aniga oo og yuu ahaa soo qora haa waaye wax in uu qofku in mas-uuliyadi saaran tahay uu og yahay kadibna uu meesha loo socdo iyo waxa ay noqonaysa iyo waxa noolaanaya waxa dhimanaya waa inuu sheegi karaa bale eega ilmaade rayaalow hadda shalay buu khudbadeeyey shalay buu khudbadeeyey wallaahi billaahi durba ummadda soomaaliya waxay la tahay ra-iisul wasaarihii bil inuuna khudbadayn baahida loo qaba hadalkiisa ummaddii oo dhan rag baa xalay oo dhan isoo wacahay khudbadda ku xigta goormuu jeedin doonaa adaab waa ka agdhow ra-iisul wasaarihii war haddee aniguma urkubaa laanahay marka waa yahay macnaha ninkan xitaa beesha caalamka adduunkiibaa sii yuurra oo waxay sii sugayaan xilliga uu hadli doono bal qur-aanka ilahay darajada ugaasiiye eeg macnaha dadba waxay u ooman yihiin oo sii sugay ilaah oo wuxuu doona hal sheege kol kale oon khudbadda kusoo celibilay cajiib ilahay darajada isagaa bixiy war wiilkii qooxnaa ee zaman fiidka ah talo goorma soo istaagaya ninka dhegayaaba jarte dhacdaadkii ka dhammaayey waa laga shintirinaya macnaha hadda dad qof ku tidaahay xamse goormay ahayd khudbadiisi nin waa tii bisha hadda lasoo dhaafay bu kuri maxaa bisha waaba shalaybe waaba shalayba macnaha shalaydii lasoo dhaafay ninkii khudbadeeye waa uga baahanay haddana khudbad kale waana sababtaanu khudbadda uga dalbanayna dhinacaas iyo badaha waaweyn una soo bandhigo taasi waa intaas taa bedelkeeda adiga hadda haddaanu dhihi lahayn ra-iisul wasaarihii sidaa yidhi baad leedahay maba hadashayba maya hal malaya haddii lagu keeno oo qasaacadaysan iyo waxa weeyaan xabad saambuuse haddaase burkaagaa iska xabaalanaysay wax aad la joogtay wax khudbad ah xitaa dadku maba yaqaanaan inaa ra-iisul wasaare soo noqotay oo wallaahi kasoo bilow 1960 waddankan intii aan ka maqlay halgamada weyn ku jiray xitaa lama yaqaano ra-iisul wasaarayaal daarood inay soo mareen magaciin iyo qoraallo unbaa la keeni doonaa mooyaane iyo goobta lagu qodaya carar yaa yaqaana goob inta laiskugu yimiday qof la falanqeeyey ma jirto farmaaja ugu horreeyey qof la falanqeeyey oo daarood marka maanta falanqada horta waa ku diirsanay
يمرسي وسيران دوري ها سي عاديان إذين أوراكرا أو واللهي سامين إيا قطبادو رسل وسيرياشي سومري متشكو منتشي لكدين منتشي لكدين أي ما أفكيسين أقوني ما أفقروا عيي أهايين ما هذا وحاليدي وحاليدي بأين مارتي علم العانت وحالكو كبا عام سنانت إذا كمل لو يواحد كشك كينا سان رسول وسهر سام قيبس اللي جرب يمحو يري يمحو صو وضعي ما بتشيرين بقى كبر بقى لي ما أنت اللي جوسرا كوكو دم بس ها ولا شا ما أنت اللي جوسرا كوكو دم بس بقى معناه لقى وضع إن كل رقم تو أما سيدي أما نوع معناه دي أدرس كل كل بركلي شو بيسه ورسيدي إن ما نكاس وحاول يان متقع نايي إن أي سوماليا أي مارتي وحاول يان say macnaha ay idin ka dhasheen ee gurigiina uga yimaadeen adduunka daafiisa waxa idin ka soo kordhiyeen miya jirin no ma jirin haddaba warku hadda taaga maalmihii shariica dhageysta balil maade riyaalow si fiican hadalkan u dhuuxa horta ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed baa wadata ka gees baa la wataa waxaad tidhi aan shalayna maanta hawiyad la socota shalayna hawiyad la socota taasan kaga jawaabaya dhigiso ma shalaad dalatay waa shalaad dalatay wala shuu jiray guuri shalay toore haddii ay kula xun tahay aniga anigu oo jabhad la yaqaana magaceeda oo wata aan jabhad kale iska rabsanayno anaga oo ku ballansan inaanu soomaaliyeed ay dumin dib aanu u qabanno adigu maxaad ka shaqaynaysa adigu dalka soomaaliyeed oo nabadgelya oo waxba joogin baad xabashi daaro kusoo kaxaysa firi demir xumadaada hadallada ku qabanaya waa laga leexdaa adigu waxaad ka hadlaysaa ummad soomaaliyeed dhexdeeda suraakooyin waxyaaba samaysatay adigu dowlad soomaaliyeed oo dhisan oo haddaadna odhan lahayd hawiya lagu duulayaaba macnay ahaan lahayd anagu anagu aragnay hawiya iyo daarood minka la soo kaxaystaa xabashi inuu isku mid yahay 1977 dagaalkii uu lagu jiray baa adeerkaa intuu ciidan xabashi soo kaxaystay oo xabashi soo wato ummadda soomaaliyeed kusoo weeraray jam dowladdii daarood buna ku dumiyey qarbash khilaafaadkii markii uu dhacayna waaba isdhiibtay haddana oo gacmaha taagtay ninkiina dowladdii dhaafisay dhugu geedaha ma cuna gelana ma ogol kaaga daranay haddana jeneraal morgan wuxuu soo raacay laba wiil oo ogaadeen buu la kala saftay oo isagu qadiyad u leeyahay meel umu istaagini wuxuu dabadhoon u noqday oo waxa weeyaan mataqaanaa uu ku biiray waxa weeyaan gabyow gabyow buu ku biiray inaad daftiin مريحان سؤال دو حظة تبا توك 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 عذرو توك توك هيد كيون دقاليني مريحان سؤال دو حظة تبا يسوى وطين هوية ما علمي عيوك جيز كهوية ما وقيت مريحان يا ويد أحمر كسما يكودونيين دو حظة تبو النقضي تارض أنو ما علمي مركز بلا أدو كنن سياسة ميال تور عندنا الدلين بس كشا كينا ساني وحبض وحن كشا كينا ناي هاي dooxada jubbaad noqotay dalkaygii baad burbursay adiga oo dooxada jubbaa adiga oo waxa weeyaan kayshanaya maraykan iyo waxa weeyaan ma taqaanayay hawiyan xitaa mar kale dhacday oo jeneraal morgan mar kale waxa dhacday jeneraal morgan oo laga wilo ilmaadeer ogaadeen la kala safarayo mid la socda midaba orday soo gudub mar labaad inta xabashi soo wadatay oo duushay baad geyiga soomaali kabaha la dulmartay xabashii la dulmartay dukun jaaku ninka hawiye xabashi usoo kaxaystay in daarood iyo hawiye usoo kaxaystay ka dhow taana ogow mar kale maxaabad ka sheegaysaaba yesterday mid maxaa ugu dambeeyay kala sii wado mar kale mareexaan soo laabanaya TBLF uu isoo raacayo jeneraalkii ugu sarreeyay gaalal dagaalanka ayuu kuli heshiiyey oo usoo qabtay waa mareexaan ina ciise mar kale adiga adeeradaadi halkan isbedelay waxay isoo raaceen TBLF anoo nin daarood ah sidaa darteed riwaayad iyo hoogaye iyo sidayda niman rag ah way adig u keeni kartaa ani wayba tiro beeshayba intaad balaayi iyo shaydaama soo racday anigu dal soomaaliyeed oo burburay haddaan idhi xamar baan qabsanayaa kadibna aan isgoys lambar isgoys afar miyuu ahaa warbali soo sheegay iridii laga geli jiray afgooyuu fadhiyay markaas ninka la yidhaahdo jeneraal caydiid laba ciidan baan kalahay laakiin yaynaan istirin ugu dambeyna waa isku dhacnayba anagu arrimadaaro darteed isugu dhacnay wabalmuudgalniyo taariikh bayna ka sheekeynaysaaan gabagabeeyo aan gabagabeeyo haa warkaas
وح هذا الكوكب الجبي سيني هاي ورني ما يهو وقادين كلي جبا دارو سوق بدور كان مانتا أركتي أي سو كان على تصينا وحينا تصي سات كوبدها ميان دتك كلا دارو قديه دي سيني نخبين إيه عنتو ونعي خبان مركا عنتو اللي دوني يا دارو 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 قضيبا لوريا والحيو تبنتين مركا بميال فطر الله يا جانا باو ماتشدو دابا يا عاد نغريسها وحا مرضى ما كان اسكو مصير الدونا انا وافرت بين شام براق صدي الهي مو يا ادم وباني كينيا لا وريغي اثيوبيا لا وريغي صوماليا لا وريغي وي عينا وايدك وي لان ديرينا نوانك حدا طلاب قادان خير انا حكم خير انت انا حكم ما جرتي انا قف سو كحيسنين با والله انت اذن حرو اودو اون غاس يا بارول ادنا دوستاغو با وحا ويان ما تقنا اوغين فتدا اول لا غلين قال يا ولا قال خدا مرموش تمر يرا تمر يرا هذا